si kor loogu qaado aqoonta aqoonyahanno cilmi u leh shareecada iyo daraasaadka Islaamka. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa soo saartay dufcadii labaad ee ka baxda Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka, tani markii dib loo howlgeliyey Jaamacadda Ummadda. Gudoomiye ku xigeenka Jaamacadda Ummadda, hormuudka Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka, macallimiin, arday iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay kulankan lagu sagootinayay 30 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka ee Jaamacadda Ummadda. Cabdiqani Axmed Aynab oo ku hadlay magaca ardayda qarajibinaysa ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana ay ugu mahadcelinayaan maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda iyo kuliyaduba siday u garab istaageen ardayda maanta qarajibisay. Waxaan u mahadcelinaynaa Alla ka sokay maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo door muhiim ah ka qaatay inay maanta soo saaraan arday culimo ah oo ku hubeysan diinta Islaamka oo la baray juhdi farabadan lagu bixiyey. Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka waxay kaliya gaar u tahay oo ay ku baxdaa luqadda carabiga ah, iyada oo 2017-kii ardayda halkan yimid ay dhammaysteen 4 sano iyo bar oo ay halkan ku qaadanayeen. Waxaa xusid mudan in kuliyaddan laga sugay inay soo saarto culimowdiin, kuwaas oo wax ka bedeli doona wacyiga bulshada, wax badana laga sugayo inay wacyigelin u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa farxadii ah hormuudka Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka Dr. Cabdinuur Faarax Cali ayaa faahfaahinaya ardayda ka qarinjibinaysa kuliyadda iyo marxaladihii ay soo mareen. Waxaa farxadii ah maanta inaan soo xirno buug difaacashadii 30 arday oo ka qalinjibinaysa Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka qaybta shareecada. 30-kaas arday oo ka soo baxday 53 arday oo 2017-kii kuliyadda lagu diiwaangeliyey oo nala bilowday. Macnaheedu waxa waaye inta sabirtay oo sadka heshay waa 157. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo khidmeynaysay. Haddaan maanta qalin jabiseenna xilkii idinku idin fuulay inaad ummaddii u abaalguddaan. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Professor Aadan Guuleed Jabeel ayaa ardayda qarinjibinaysa ugu hambalyeeyay dadaalkii iyo juhdigii ay ku bixiyeen inay halkan soo gaaraan. Ana ammaano aan soo dhaweeyo ardayda qalinjabinaysa. Runtii waa maalin farxadeed, adinkana waa iniin farxad, annagana waa noo farxad. Waxaan kaloo sidaas oo kale hambalyo iyo ammaan iyo duco isugu darahayaa macallimiintii wax inin soo baray 4 sanadood inin soo waday, diinkeenna, macallimiintiina. 30 arday ee maanta qalinjabinaysa waxa ay 17 ka mid yihiin gabdho, taasoo ka dhigan in kuliyaddan ay ka soo baxeen gabdho aad u badan, kuwaas oo la rajaynayo inay wax ka bedelaan wacyiga bulshada isla markaana wacyigelin ay siiyaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, xarunta Jaamacadda Ummadda Muqdisho.